صدمة صدمة. سلام عليكم. اقدمي اقدمي سيدي احمد كرسي. قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مجالة مقدشة مدنى يوسف جمعالي مدالي أيا ماانتا بوقشة كتاقي حرونتا دحيئي هادا مارينتا مسيبوين كقارنكا إي صدما وحانا كسو دوييق قدوميها هادا مارينتا مسيبوين كقارنكا مدنى محمود معلن عبدالله قدوميها قبل كبنادر أيا كلان قارا لقاتي قدوميها هادا مارينتا قدومي كحقينكا صدما إيا دمان مدحدة كلا إي هادا وحانا قدوميها اللوغة وربحيي cabsii xoogan oo laga qabo in guud ahaan wadanka ka dhaco roobab xoogan oo ka badan cadadii la sugeeyay taas oo ka dhalan karta fatahaado iyo daadadka El Nino gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhamaan shacabka Soomaaliyeed si gaar ah shacabka caasimada ugu baaqay inay feejignaadaan taxadar dheeri ahna ay ka muujiyaan roobkan oo aad u xoog badan kana xajmi badan kuwii hore lagana fogaado goobaha biyo mareenada ah goobaha cabsida laga qabo inuu ka dhaco roobabkan ayaa ah gudahan dalka si gaar ah goobaha ay maraan wabiyada iyo dhulka buuraleyda ah oo daadad ay ka dhalan karaan gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in ay nagu soo food leeyihiin roob xoogan loona baahan yahay in taxadar laga muujiyo gudoomiyaha ku soo dhawow xaruntan oo runtii ah xarun muhiim ah oo xarunta ka digista haray Soomaaliyeedka la yiraado oo dabcan aad ogtahay arrimaha biryaha nagu soo foolle oo fatahaadda iyo roobka xoogga leh oo runtii maalmahan aan ka digaynay marka waa ku faraxsanahay runtii maanta inaan noo timaado dabcan xaaladaha oo runtii la saadaalinay waxay tahay xaalad runtii aad iyo aad u xanuun badan oo dhib badan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fudeeyo dabcan magaalada Muqdisho oon ognahay roobka di'i karo oo ay dhibkay geysan karaan saa darteed adigu naftigaaga noogu socota inaad xaaladda ogaatid inaad la socotid inaad aragtid waana ku mahadsantaa runtii waa iskaashan doonaa hadii Ilaahay yiraahdo guud ahaan gobolka Banaadir iyo guud ahaan runtii dalka Soomaaliya waxaan runtii uga mahadcelinaynaa wasiir Aruun Sharaftigiisa oo nala joogo asagana arrintaas raftigiisa u socday gudoomiye ku soo dhawow gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la muujiyo taxadar marka haddii aan warbixintooda aan dhageysanay waxaan soo gaaraysaa runtii in roob xoog leh ay di'i doonaan October awaalkiisa asbuucyada ugu horeeyo roobkaas oo ka xajmi weyn kana baaxad weyn kana biyo badan roobkii di'i jiray marka anagoo ogsoon magaalada Muqdisho oo hadda runtii maalin dhaweyd oo roob da'ay roobkii wuxuu da'ay muddo 40 daqiiqo ah ayuu da'ayay saameynta uu bulshada ku yeeshana aad iyo aad ayaan ula soconnaa taasoo ay sababayaan dhismooyinka magaalada ku soo badanayo iyo drainage-yadii ama biyo-mareennadii ama bullaacadihii oo aad iyo aad u hooseeyo arrimankaasi haddii hadda roob ama ka biyo badan ama xilligiisa uu ka dheeryahay xilligii uu da'o waa garan kartiin saameynta uu yeelanayo marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dadka degan goobaha hooseeyo oo biyuhu ay saameynta ku yeelan jiraan markastaba waxaan leenahay ka sii foojignaadaano hana diyaar garoobaano lacalla haday dhacaan oo roobab xoog leh ay yimaadaan si aysan maaragtay ugu saamoobin taasna waxaan uga digaynaa dadweynaha magaalada Muqdisho degan oo aan runtii mas-uulka ka nahay sidaa darteed waxaan leenahay aan iskaashanno si aan maaragtay arrimankaasi lacalla haday dhacaan oo roobkaas yimaadaan aan u gurmanno dadkayna aan iskaashanno si aan maaragtay uga samata bixinno waxyeelada ama saameynta ay ku yeelanayso ay biyaha iyo roobka ku yeelanayo bulshada tabarta daran ee masaakiinta ee Soomaaliyeed taasna waxaan leenahay iidaasna insha Allah waa iskaashan doonaa tan kale hay'adda maalinta musiibooyinka iidan aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa agaasimaha iyo gudoomiyaha iyo kulli hay'adda idilba dadaalka ay sameynayaan guud ahaan Soomaaliya uu ka di'i doona roobka sida la sheegayo beryahanna masaa'ibtu isdaba joog ayay ahaaday sidii dhulgariirkii ka dhacay Morocco kale fatahaadii ama biyihii saameeyey Libya kale iyo maanta xataa Djibouti inay wax ka dhaceen ayaa isoo gaaraysay oo dhulgariir uu ka dhacay ayagana waa uga tacsiinaynaa walaalaheena reer Djibouti hadday wax uga dhintay wixii ku dhintay uga tacsiinaynaa wixii ku dhaawacmaa ama ku waxyeeloobana waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qabaa siiyo annagana waxaan nagala rabaa inaan diyaar garowno waxaan kaloo dadka Soomaalida u sheegayaa degan magaalada Muqdisho faxshiga iyo foolxumada iyo waxyaabaha anshaxa iyo akhlaaqda ku ciyaaraayo oo sababi karaya dunuubtaasi in ugu ciqaabo waxaan leenahay idana dunuubtaasi si siman aan uga hortagno
كوه كده حجرنا كبحانه وتعالى ده كوسا عداينا هكجوك سدانا إيان لان هاي تاسنا وحان قدقا يا دفك كشق يو وحيوان شحد رضع وحان رجينينا إن شاء الله إلهي أنونا قدل قادة مصائبتا كدورو حرمدا بالله unlimited كادية قدميس حوار سرع يو قيمة جبان كوشو بشان يتوبان دولار أوكليا أو هيل unlimited data internet يو كوهادا الآن كادمانين مدبلا وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس.